رئيس الوزراء ودنك ليبيا عبد الحميد يوحى الدفاعي هشيسو هورانتي تدبات كان لسيحدي ودنك تركيا وكوصاب سنائي شيدال يقاس لغا سهمية بدا مدترينيان كا كاسو كعريسية دلالك يوروب هشيس كيس أفكرادو يمي صدح سنة كديب هشيس مورانداليي وحدود بدا كوصاب سنة ayaa dhaliyay falcelin calale oo ka timi Greega iyo soo kala toolo kuwa ka soo horjeeda ra'iisul wasaaraha waddanka Liibiya oo laba maamul ay ku loolamayaan awoodooda dawladda hoggaaminaya ra'iisul wasaare Abdul Hamid ayaa waxa caasimadda Tripoli ee galbeedka waddanka Liibiya looga dhisay heshiis nabadeed oo qaramada midoobay hoggaaminaysay sanad kala soo dhaafay hase yeeshee waxa tan yahay bishii Maarso uu loolanka ka yimid dawladda kale oo ka dhisan bariga oo ku doodeysa in waqtigeedu dhacay isla markaasina aysan xuquuq u lahayn inay saxiixdo heshiisyo su'aasha ku saabsan xuquuqaha khayraadka tamarta Liibiya ayaa sanadkan noqday kuwa degdeg ah xilli qiimaha tamarta caalamka uu sare ku yimi heshiiska isniintii ayaa xoojinayay heshiisyo kale oo Ankara la saxiixatay maamulka fadhigiisa ee Tripoli xamsad al-hawarka telefishinka saab waaw asbuulkii suu fiican saaxiib wadkeeshi sama ma sha Allah saax ma hadku shubasay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.